أصحابي سو دبادا ورك أغوين سوق حالي كدا عيوة أكسهين أني واكا غاري واي حالي إنا إدين سو دوبو ما أنتكو مفرحي دونان تاغير كستو مسنين كستو أو إسبورتي وحكا يقانو وركي حالي سو بحي كاس أو أها ليو ميسي إن أو مع سلاميي قارد يورب كوبادي أون وجهستي أمريكا إنتر ميامي أنا جيل كيني شن إي طبعا كي سنة مثل لباتن كي سنة إي ودن بيسي لبنن أيا كوبادان سوج عليسي إي إسبو إيو سكر نو قدري إي ما أنت حفالتن iyo taageero ee kubadda dhankeedii hadda na baray waa Leo Messi ee Cristiano Ronaldo maanta la aantoodii ayaan maanta kubad daawan doonaa shalay Ronaldo ayaa baxay annaga waxaan ku madax degsaneynay ee aan yadu ku degsaneynay waxa ahayd Leo Messi ayaa ku dambeeyo qaarada Yurub kubadiisana daawaneysa haddana Leo-gi ayaan sii waynay oo Ameerikii aaday ma heli doono Cristiano Ronaldo ninoo bedela ma heli doono Majid Leo Messi ninoo bedela weyn ku adkaa doontaa kubada 20 sano ee soo socda niman ka soo kala ah inay kubada soo maraan war Leo Messi wax America ka cish haddana naadiga uu ku biir waxa bal leey 6 sano miyaa leeba dhisan tahayba war Leo maxaa ba ya qeydayn arna hatta hada bixisid naadi weyn iska hatta Saudi iska aadi maanta niman aan la xifaaltantida joogan oo maanta magaca kasto istijiri kartin laakiin Inter Miami war naadi u bararta Messi ay soo dhacsata maala waay war warka wara isoo gaara asxaabe wara isoo gaara warkaasoo ah Inter Miami inoo David Beckham wax kale yahay mis maamulka mooki yahay mis asiga maale ma ogi warkaan ha leeyo soo xaqiijiya asxaabe hadoo run yahay taleefanka Beckham degdeg waa inaa ugu keentaan taageero Manchester aan la hadla laba sano ama waa inoo ku keena Old Trafford ninkan saamu lagu deyn karo 35 jir waay 3 sano lagu xamaalan kara marka Beckham waa inaa degdeg ugu keentaan maxaa iga leedin Messi.